maanta Soomaaliya waa dal haysta garab heshiiska aan galayna wuxuu muujinayaa runtii hammina siinaya qalbigana u dhisaya kalsoonina gelinaya shacabka Soomaaliyeed inay gaareen heer badooda aan la soo haweysan karin heer difaaca badda uu gaaray heerarka adduunka ugu sareeya bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxaan leeyahay waa maalin taariikhi ah dawladda Soomaaliya uu hoggaaminayo madaxweynaha baarlamaanka iyo xukuumaduba in ay maanta soo saareen gobolka awdal iyo dhumaagii ku jiray ee soo weeraraysa dawladda Itoobiya in uu halkaa ku soo afjarmay maanta Soomaaliya waa dal haysta garab heshiiska aan galayna wuxuu muujinayaa runtii hammina siinaya qalbigana u dhisaya kalsoonina gelinaya shacabka Soomaaliyeed inay gaareen heer baddooda aan la soo haweysan karin heer difaaca badda uu gaaray heerarka adduunka ugu sareeya waxaan u mahadnaqayaa runtii guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed xukuumadda uu hoggaaminayo Ra'iisul Xamse Cabdibarre iyo madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka oo maanta heshiiska ilaa u tahay maalin taariikhi ah maalin weyn maalin aan gaarnay isku filnaan iyo horumar ciidamo bad 10 sano gudahooda oo isku filan inay imaan doonaan waxaan rabaa inaan u mahadnaqo saxaafadda oo runtii ayaguna maanta ay qayb weyn ka qaatay difaaca badda oo maanta sal u ahaa heshiiskan aan soo saxiixinay walaalaha Turkiga iyo Soomaaliya oo hal gacan ah dagaalkoodana ay diyaar u yihiin inay ku difaacaan dalka. internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah